haddii aan ka dhiibto aragtideeda ku aadan doorashada ka socota soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan puntland, runtii waxaan odhan karaa waa doorasho ku socota habraac khaldan iyo nidaam ku dhisan boob iyo xaqdarro. Run ahaantiina waxaan leeyahay soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado, maxaa yeelay waxay noqotay meel runtii ay ku hoosayso cadaaladda iyo maxaan ku yidhaahdaa dowladnimadu. Waxaa muuqata in kuraastii baarlamaanka la boobayo, waxaa muuqata in lagu qabanayo xeryo ciidan si loo boobo, waxaa muuqata in dadkii beelaha ahaa Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay kuraasta baarlamaanka soo xulaan la baalmariyey. Waxaa moodaa oo muuqata runtii in doorashada lagu dhisay gurubaysi iyo jeclaysi iyo dana shaqsiya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay doorashada maanta Soomaaliya ka socota 80% waa xaqdarro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.